su-aasha aan aanaa aan rabo kale inaan idin soo dhex dhigo waxaweeye n waxaa moodaa waxbarashada marka loo fiiriyo iyo arimaha guriga xataa marka la fiiriyo in gabdhahu ay ku fiican yihiin waxbarashada skoolka ama kollejka waxaa moodaa gabdhaha inay mar walba dhameeyaan ama heer fiican ka gaaraan mara waxaa modaa wiilasha dhankooda inuu liito marka n

Not not just emotional. I don't want to bring the emotional part because they're females. But like, when they see the battle that their parents went through, and weh and and you know like that. Wah the is not guaranteed. You know, you're not guaranteed tomorrow or anything like that. So for them, the ability to to want to work hard and to do something for themselves at all is the reason why they do what they do. Um, for me, you know, being the oldest girl at all in a whole like a family of eight it it makes me want to be better so that can end up doing something for themselves, you know? So that well what they did for me at all like I can go out and help them, you know, eventually they can settle down like they're supposed to. Um Wallahi education wise, uh, I really do not know. That's what I'm trying to find out, <laughs> Um but like in part of the reason

Did not move up forward, and um, one of the things about that is like Barack Obama, you know, African Americans mm, for a long time, you know, so it looks like you have progress, and that's something that's normal. Every century, progress because you have more availability, and more opportunities, and I think overall, overall, same, education-wise, yeah, in other areas too. xaqiiqdii gabdhuhu waa shaqaa'iqu arijaal gabdhuhu waa hooyo waa walaal waa xaas waa inantii adashay gabdhuhu alummu madrasatu ciyaar maa hooyooyinku marka horumarka gabdhaha laga shekeeyey waxaa keenaysaa xaqiiqdii gabdhaheenna دل يد بد بهلك كل يوم ما دل كي رجي واحد نقدين بدن كودي مد إلهي إنه حد يستمع هنا مد أو تاد ولاء أو فد خدري واحد رير كي جناح سك كتشرا أو رير كي بيل هيا أو علمي واحد هيا أو دلال هيا وقبله هل هي. كان مكي اللي يمين واحد نقدين كودي كل دجن أو دين تودي كل دجن أو شقي سنة هيا أو واحد هيا دمر كي وأبطي سببتو أجبديه وحي أجي يسق أي نوشك تماش شر ولاشن وحي أي لين نبكي لي والد كي يصوم مري أيان ولي حنون كي هايستا هايسته ولي وح نبكى أنا كسرنا ربنا وارد كيو يو ما رقتي أنا نصنا ربنا يعني ولا كنا سوينا هرمركو كله يه هدي لا يكون ما هيو مركا وحي فهمين إن أي تاي كل جد دين تاع الله يستو بنيك جبي وحي إذا كان ترك الدين تقدما فيا نفس موتي قبل أن تتقدمي هذا البحني ما هو يهرو مركو أي دين تاع الله جت جو لسقاوية نقن كاع الله جت جو دراج الله عنا خمر الله جدر جو بارح الله وحبل الله بران هذا لا يكون ما هي جانج راعو نفيها <applause> إسكت ما هو رمر إنت الجارين بس في اللي يكون مركب ما هو حاس وحوي يسوى ولاشان أي شيء تيجي ولكن وأقنت نالك إسباور وهو رمرك وكاس مركب قبلين وحيكون ديانيان قبلي في عنا أورال مود الخليجتين سيد عائشة أورق بدن وحكم برتين رضي الله عنها وحكم إذا خديجة أم المؤمنين كواس قبله إنه كذا يانا يان قبلي في عنا أقون سمي قبله سحابيات كها قبله تاريخ تلاها بكذا يانا يان مركب ما شاء الله قبله إنه إلهي ولشبة علم الله الزياديو إلهي أقون النكر ليه رب زدني علما بكذا عيسان هرت قبلها واحد وقصر ريان ولشة taas haddii la baaro gadaal ma ogi dad ayaa maxaa dhaha research ku sameeyey mana ogaan karno lakiin waxa na tusi karo waxaa waaye gabdhaha sida ugu badnaa horta awalk waxaa la dhihi jiray gabdhaha waa guri joog waa hooyo iyakoo taas ka diraraya oo taas ka xanaaqsan ayay hadeer iskuuladii ku bateen iyakii ayaa nooga meelo badan haddaa fiirisid gabdhihii ayaa nooga sarreeya gabdhaha waxahayd wiilasha meesha banooni ay ka ciirsanayaan iyo sports gabdhaha wax kale ay ciirsadaan male oona ahayn buugooda inay ahristaan ana horumar gaaraan aduunka ilaahayna ha gaarsiiya gabdhaheedna walaalaheenna waaye maashaa allah insha allah waxaan kusii darsanayaa oo kale wiilashana iyakana lagama inay horumar gaaraan qof u diiday maleh laakiin iyaka ayaa isku diiday mar walboo gabdhaha la dhaho way niga sarreeyaan way ka xanaaqaan laakiin taas oo runtii sheegaysa mar walboo research ka abaartid gabdhaha inay ku sarreeyaan meelo badan wiilasha ku sarreyn jireen waagii hore wuxuu usababta ay ukordhayso numbarka gabdhaha waxbarashada ama jaamacadaha ama iskuullada dhexa ahaate anay ahaan waxay ila muuqataa saddex inay tahay mida koowaad inay tahay qofku wuxuu markay niyad ka tahay siduu rasuulku noo sheegay salla l waslm inama alamaal biniyad qof marw niyadi ka jirto waxwuu qaban karaa marka waan niaaaaisleeyahay inay gabdhaha more myiinyad e tana uheno waxbarasada inka badan yida labaad ntayi aaaeeg daaee wxaaaama yni waxaan ku durnaa dumarka inay yihiin gurjoog inynxoa moreless men inay yihiin but i think aco ka dagaalamaya hoosu dhigidda hoos uh, loo dhigaayo najuralna ay jirto wax la yirahda feminism ay dumarku ku dadaalayaan siday kor iskugu qaada lahaayeen ay, midda saddexaadoo ah waxay gabdhuhu waxbarashada iyo uh, ugu badan ba yihiin dhanka uh, uh, familka in ay yaraaneyso uh, numbarka ama tirada aada uh, ama tirada waa dhalinyarada waxbarata ee soomaaliyeed ewaxaana sababaya urren sitaio oo dalka ka jira because anaku haddaan dhalinyaro nahay ama niman a nahay yani ninka hadduu waxbarasho aada waxaa macquula in family memberski ay xoogaa lagu jugeyo la dhaho ma dumar baa tahay maxa w daao'tyeyora